shirkada ihsaan auditing and consulting firm talo loo helo wixii tuluux iyo turba yeesho toosinaysi iyo tilmaamaha boon iyo tababar turumaalka iyo tafaariiqliye taajir weyn iyo tartan ganacsade toobiya hayba ihsaan lagu toos tu xisaabeed la isku tuxo iyo talantaaliga kuwa kala taga ama isku tagay taybilkood iyo tusaale qorsheyn adeeg tobano wax tusmeeyaba ihsaan lagu toos ihsaan auditing adeegyada ay idin qabato waxa kamida adeega auditingka dejinta barnaamijyada xisaabaadka tababarida shaqaalaha ganacsiga iyo diyaarinta siyaasadaha ganacsiga ihsaan auditing and consulting firm waxa la aasaasay 2005 xarunteedu gud waxay ku taalaa magaalada Hargeysa waxaana xafiisyo ku leeyihiin wadamada jaarka hay'adaha waaweyn ee caalamiga ah ee ihsaan ay waleetay waxa kamida qadar charity xafiiskeeda Muqdisho iyo كتشبوتي فين تشارج ايد او فينلاند ويل ريليف جيرماني دي ار سي دنمارك ان ار سي نوروي تير فان جيرماني يو بي اس اي يو اس اي غار كلو اسكو جيره انترناشونال ان جي اوس يو لوكال ان جي اوس احسان waxay wakiil uga tahay Somaliland iyo Somalia shirkadda caalamiga ah ee auditing qabata ee Masars oo xarunteedu gud weyn tahay magaalada London ee dalka Ingiriiska isla markaana xafiiska kula 120 dal oo dunida ihsaan auditing and consulting firm kala xidid ciwaanada iyo telefoonada qoraalkoodu uu shaashada kaaga muuqanayo balantina waa ihsaan auditing and consulting firm